gudoomiyaha xisbiga wadani ee gobolka saaxil maxamed aadan jirde oo warbaahinta kula hadlayay maanta xafiiskiisa ayaa wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta ku dhaliilay qiimaha uu jaangooyey in shirkadaha gaarka loo leeyahay ee warshadda laydhka berbera maamula kaga iibiyaan shacabka berbera laydhka tamarta cadceedda laga dhaliyay ee dowladda isutaga imaaraadka carabtu ugu deeqday shacabka berbera gudoomiye jirde waxa uu qiimaha laydhka wasiirku u jaangooyey ku tilmaamay mid aan macquul ahayn in shacabka berbera lagu waasiyo 9 senti oo keliya mashruuc ku kacay 7,500,000 oo magacooda lagu soo bixiyey islamarkaana ay munaafacaadsan doonaan shirkada gaar loo leeyahay isaga oo shacabka berberana ugu baaqay inaanay aqbalin qiimahaasi aan waxba dhaamin kii hore loogaga yimi jiray leydhka kana hor yimaadaan ra'ah 7 megawatt oo loogu deeqay degmada berbera oo ku joogtay 7,500,000 oo doolar lacagta xadiga leh oo ay dawladda imaanad ku caawisay degmada berbera ayaa haba yaraatee aanay jirin wax ay ka bedeshay qiimihii hore ee dhiigmiyadka ahaa ee bulshada ay ku haysay shirkadda ku gafanowday ee hadda leerka xukunta private-ka waxaan xusuustaa bulshadu ilaa wax weelay sababa qurux badan annagu hadlaanu xisbi mucaarad nahay horta annagu fuliin ma lihin bulshadase waxaanu u awoodna inaan codkayga ugu hirino bulshadu hadaba hadii aanay iyadu ahayn mid wax fiirinaysa dub u eegi sameynaysa hadaan ahay waa mushkilad hadasho oo ay waxa weeye ka ay ka ay diido waxa weeye wuxooda la lusanaya ay ka dagaalamo xaqbay waxa weeye 7 megawatt waxa weeye 12 saacadood bay baxdaa solarto 12 saacadood almost waa 50-50 4 iyo 20 saacadood 12 kamida ama 10 kamida hadaan yareeyo ayaa solartaasi baxdaa qiimaha sida jadwalada ku cad ama boorka ku yaala warshadda horteeda seenu ka dheehan karo kambaniga private-ka ah ee leerka berbera haysta wuxuu cilaamiyay oo boorkiisa ku qoray 2019 inuu ka dhigi doono 0.3 2019 inuu 0.3 ka dhigi doono ama 0.30 ayuu cilaamiyay boorkiisana way ku qoran tahay ogowo markaa solar laba haynayo solar kan imaaraadka ku caawiyay ma jirin markaa maanta oo 12 saacadood oo kamid 4 iyo 20 ee saacadood ay solar baxdo waqtiga ay lumaraynaa ay tahay 2020 ayaan weli la gaarin ayaa 0.3 weli ay taagan tahay 2019 solar la'aan ku ballan qaadeen ayaa maanta oo ay solar hayaan 2020 maraysa taariikhduna weli 0.3 ay waqtiga ku ballan qaadeen iyagoo aan soo la raynin ayay maanta maysay that means ummadu way isbarbardhig sameyso waxa shirkadda weydiin lahaa idinkoo soo la raynin oo aanay soo larku waqtiga aydan isticmaalin hindiseedana aydan hayn marka 0.3 ugu sheegtaan ummadda maantana idinka oo 12 saacadood ka mid a layr bilaasha oo soo lara ah heshaan ilaa 0.10 ka dhigtaan bay ama 0.15 ka dhigtaan bay siday isu waafaqaysaa bal bulshada ayaan dareensiinaya arintaa waxaanan u aragnaa anagu wixii ummadda lagu caawiyey oo loo heshiiyey baanu aragnaa wixii ummadda lagu caawiyey oo loo heshiiyey baanu u aragnaa ummaduna ha ka hadasho xaqa ay leedahay baanu leenahay ha ka hadasho mujtamaca berbera ha ka hadlaan oo ha ka falceliyaan xildhibaan aadan axmed cali oo ka mid a xubnaha golaha deegaanka ee berbera oo isaguna geestiisa ka hadlay qiimaha wasiirku jaangooyey iibka laydhka berbera ayaa tilmaamay inaanu meelmar ahayn kana hor imanayo horumarkii magaalada berbera ku socotay oo laydhku ka ahaa qayb weyn oo muhiima laydhkan magaalada berbera oo runtii aanu filaynay haddaanu nahay bulshada ama magaalada sahay mas-uuliyiinta gobolka aanu filaynay inuu soolarka la saaray ee waxaan ku weyday 7,500,000 ee lacaga waxaan ku weyday lagu kiciyay inuu magaalada leed waxaan ku weyday jaban oo lagaga raysto leedhkii qaaliga ahaa in la helo iyo sistemka soo baxaya ee magaalada leeyahay waxaa laga daayay lacagtii laga qaadashay dadka yaa 0.9 anagu maanu filayn umana cuntumaysa bulshada berbera leedhkaas waxaanu leenahay waxaa la helay leedh soolara oo aan shidaal ku kacayn oo waxaa ku yidhi seefgaroobaya lacagtii shidaalka ee warshadaha ku kici jiray si leydh jaban loo helo ayaa loo saaray soolarka
lacagta inta leega aanu sheegney lagu soo iibiyay ama lagu qarash gareeyay sida dartiid maadaama leerkii magaalada uu cadceed laga dhaliyay de bulshadu weynay leed waxa ku jira taa ka jabanaysha aan filayni malay dhixin waana ayaan daro waxaanu leenahay oo aan walaalkay uu saaku soo gabagabeynaya xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland ee madaxweynuhu uu gaaminayo Muuse Biix Cabdi berberi waxay u baahan tahay leed berberi way ka duwan tahay magaalooyinka kale waa magaalo xeebeed waa magaalo kulul dan yar baa ku nool dadkaas uu leed la'aan bay magaaladii aanu joogi karayn maxamed abdullahi soo fariistay star tv berbera